روحا اهي او ريركيدي اي غوريغودا جوجتو سينجل مادر كا لكن سلعقه قبطا علمهيدي waxaa laga yaaba ciirta intay u karsay yaanyo ee kugu soo qaxayso aniga hal koroon iga meelist hatta nab iska dhaaf ii sheeg hal dollar hatta qaxbad ku dhashaba wase qaahir san kaaga keenan ma abgaalo dhan soo qaxeyo baabuur intaan qaatan waxaan ka soo daldal laa Soomaali inta adigu ku keen laa walaa marka iska sabar iska sabar dhuntaada cisho hani moofa lacag ay ku soo dirtay inaadan cuneyne waxa ii soo haray ninkan tixsi wato wuxuu yiri haniyey walaalo walaalo intaada dambeynta iska dayso dee inaadan faruurihaaga ku soo saar kaamirada nacalaa sharmuutadii ku dhashay aabaha was naagaha dhilooyinka isaaq ma ku soo anfici waayeen ya adiga toogmo badanaa calooshaaba iyo gadoontaba kor u kaca guskayga qabsa dhuqbo ku dhashay aabaha wase gusdhuuqada ku fiican tahay waxaa maanta dhan iga tuugaysa waa kana kor yala wuu kuu taagan afka gasho dhaqsehe ma joogtaanaya meeqasa uu guskayga iga tuugaya ninka acuudu bilaa mina shaydaan rajiim laba maraan dharbaaxsho ku tumsuu u kaco kalaan qaatay inaan guskayga tumo xataa waa qabatay maxaa yeele hal saaca i tuuge walaalo walaalo hal mar kuye dhiladii ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay aabahaas haddaa festeros degantaha magaalada aan deganahay waa guskayga iga tuuge maa ii timaadid aan si fiican afka kuugu geliye wax maskiisana war waddan heer magaalaa joognaayo igu imow guriga guskayga haddaa u baahan tahay wallaahi dariishadan kaaga soo taaga